degdeg gabar aan ah oo aaladda social media aan ka ayaa waxa lagu uureeyay masajid ama bayt ilaahi oo lagu cibaadeysto subhanallah gabadhan maadaama ay tahay naags nuqdaa oo waxa way dhac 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 meel ay meel leedahay oo ay joog weeyday ayay ninkii su kala balaqday dabeedna sidoo rabu ka yeel waxa laga yeelay inaad suuydiisan oo khaniisku mi wa toobad keen karaaba master tuxo habi ahmed wax ولا هري مجرد مساجد بيت الله بالود قريب لي له أذان وين واحد شيخ أمل مخنودين تي مقيل بوسمي مسواح الشرع على إسلام كقبطه بكهل يدين إسلام إيو دتك ماشى أي كجتران قربة نينكي أعيل قبو قربة واكن gabadhan ayaa si wanaagsan u faahfaahinaysa iyada iyo wixii ku kala dhacay ubadkeeda bal iyadana ila daawad bismillaah salaamu allahi calaykum wa raxmatuhu wa barakaatu asxaabta sharafta leh qiimaha badan qaayaha badan waa mar kale iyo muuqaal cusub waa wareeg wagereyka waa saacan wax la yaab leh weeyaan walaalaha qalbiga soo dhawaada waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media ilaahay baanu mahad celinaynaa mahad ka mugi miisaan wayn dunida dhammaanteeda like noo saara channelka subscribe noo saara salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamina waqti salaa hadda idin tahayna soo tukada intaa kadib cajaa'ib min alcajaa'ib weeye yaababku waa isdaba yaallaan waxaan arkay nin tooxo loo yidhaahdo oo habi axmed aad u rifaya waxba aan ula harayn iyada iyo cabdifataax albakri bal waxbaynu ku oran doonaa maxaase sababi kara in ceebta intaa la eg loo soo jeedo ama la yidhaahdo sababtoo ah rag iyo dumar gabar iyo wiil waa israacaan muuqaallo waa wada duubaan saan oo kalena lama yidhaahdo maxaa sababa iyada maxaa loo leeyahay bal iyadana waxbaynu ka oran doonaa sheekh umallah cajaa'ib weeye waxbaynu ka oran doonaa gabadhaan waxaynu ku bilaabaynaa bal marka hore toox waa nin la yaab tooxu waxaa laga yaabaa inaad fahmin subag leh dadka qaar ay u yaqaanaan degdeg gabar caan ah oo aaladda social media caanka ayaa waxaa lagu uureeyay masaajid ama bayt ilaahay oo lagu cibaadeysto subxaanallah gabadhan maadaama ay tahay naagsu nuqdaa oo waxa way dhac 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 meel ay meel leedahay oo ay joog weyday ayay ninkii su kala balaqday dabeedna sidoo rabu ka yeel tooxow waa nin social media caanka ah weliba waa nin baraha bulshada mar hore ku soo jiray waqti hore waxaan u malaynayaa guriceel iyo meelahaas jooga waa nin wixii afkiisa kusoo dhaca sheega weliba haddaanan qaldanayn weriye idaacado wax u tabiyu ahaan jiray laakiin markii dambe facebook iyo youtube iyobu u wareegay bal waa sii wadanaynaa bal marka hore muuqaalkan intaana faahfaahintiisaanu u gudagelin daawade sidee adiga arrintan ay kula muuqataa like saar aragtidaadana ka dhiibo sii sheergale arrintan la yaab kale oo gaarsii bulshaweynta soomaaliyeed si ay markaasi u arkaan bal dhaqan xumada iyo sidoo kale gabadhaas inay tahay qof aad iyo aad u xun oo markaasi arrinteeda ay tahay mid ay dadka soomaalidu ay aad ula yaabayaan waxaad moodaa in uu caddayn balaayo a ku hayo oo gabadhii oo masaajid wax ka dhacayaan amaba gabadhii wax lagu soo inuu arkay baad moodaa tooxow gabdhaha waa laga hadlaa 24 saac baa laga hadlaa social media gabdhaha caanka ka ah in laga hadlana ceeb maaha iyagaa iskeenay iyagaa yimi qof walba oo social mediaha joogana in laga hadlo wax diidayaa ma jiraan isaguna ma oran kara laygama hadli karo adigana laguma oran karo maxaa uga hadasha laakiin xadgudub iyo qadaf iyo ceeb gabar soomaaliyeed oo walaashaaya inaad ku samaysid runtu waxaan u arkaa inay adiga laftigaaga ceeb kugu tahay waaye waxaan maqli jirnay gabar heblaayo ama gabar soomaaliyeed baa waxa weeye inta la kufsaday la uureeyey oo arlada meel kamid a ilaahay dhulka uleeyahay lagu uureeyay laakiin bayt alle oo masaajid ilaahay ayaa gabadhan lagu uureeyay weliba waa ay isla faraxsan tahay
استرس مرمي يبوك قور عليها بدالنا وانا حنوصنا قور علي يوسو شيء قبطن وقبر موقالك وصوقاتي طبعا إنه قال دمي إنه ولا كعو سوقاتي قران مي لكن موقالك سوى موقال أي قبر برانجي كسميني سي وأنا واهر لكن هبي أحمد حلبان أرانيا يا عبد الفتاح البكر وريتوح ون حلبان أرانيا أما الصبقلة أما الدفلم يا ما غان لبذا مد فرحية كوي ركوع عايزة أركية مر كم ما عايزة لبذا أرمود مد با لكن ما جيس عادي قوته توح وصاحب قبلك كهذا لكن أب وي قبلها الله معايو إن شاء الله تعالى وكم با أذي دبذا يسكت شيء ما ليوجا جي سجارة هذا الشيء تانسية بدن أو كذا يعمي بعشرة مال مهن ما لها حاجة نقول لكن قبلها عيدا كده هذا قبلك كهذا ليس كرباش وعاد والكرباش كلا لكن عيدا كفوجان شاء في مساجد وقرانا سبها شو يسألك إن لا أدري إن أنت كذب هذا إن واحد ربعينان بل النقضه عبد الفتاح يهب جد با وحو يري غدين تيري اما غويسينه غرب كيبا كوغو جيره ايدينكو اونينا اسقبتان فافين شاعين ومدو ايدين اوغان ولي بنانكا سو دغين ماركاد براها بلشده تيمادين ايدينكو سا اسله ايدينكو او سو رودا غليا ايدينكو اسكو دغين اسقو هلكان كو استوريا حيا بدن با ددكو استوسين واخ كستانا ددكو وا كسوروبان يو فول خن ان ايدين يرهدان sida daraadeed tala ahaan waxa idin siin lahaa in barnaamijta joojiya dhaqan ahaan iyo diin ahaan mid uma wanaagsana idinkana sumcadiina iyo sharafkiina uma wanaagsana sababtoo ah tan oo kale dhalaysa tan oo kale hada tan la idin ma yiraahdeen hadaydinaan idinku masajid ka tagin hadaydinaan masajid isku soo sawirin hadaydinaan magalanaysa in waxyaabaha soo dhimay maadeen walaw tooxo iska yahaynin hadal badan oo meelo badan ka hadlay waa yahay inta ka dib waxaan u gudbaynaa bal qurbaha iyo ajaaibtiis iyo gabadhaan iyo waxay ka hadlayso riha ee iskuul cunugeen waxaan ka hadlay waxa waaye ma ahan cunuga waa loo wacay cunugayga 6 years uu jiraa waxa cunug kale oo asbitaal kale dhigto asagana 6 years old jiraa waa loo wacay waxa lagu yiri yaa ka heshay cunuga waa cunuga ka heshay ma galaas ma umba dhigtaa cunuga cunugaygu juus kareystay oo maxamed amin uu juus kareystay waa soo kacay markuu cunugii soo kacay waxyaabaha uga heshay sheeg uu yiri marka qoraalkan qoraalku ma ahan cunuga yarka qoray 6 years old qoraal ma qori karo kulliga ma wada ognahay macallimada u qortay waxyaabaha ay ku hadlayso way isku adaadisay muhiimada aan ka hadlayo waxay tahay qaabka ay isku adaadisay iyo qaabka ay calaamada korka ugu qortay iyo qaabka ay cunugii labada ilmood iyo ilmaha marka aanay kindergarten gabadheeda marka ay cunug kale akhbaarka u soo qortay is normal bal laakiin waxa normal ka ah waxa waaye in ayada qoraalka inta isku soo adaadiso ay wax yar calaamad yar oo jacayl ay ku soo dhex dhigto oo haddana calaamada rainbow waa ogna calaamad is jeesta color way noqon kartaa laakiin markii loo baahdo oo pointing laga hadlayo kalarkii kaliya ma noqon kartaa waxay noqon kartaa calaamad lagu leeyahay cilmiyiba ilmahan ayaa waxa la baraya in calaamada normal ay tahay laba cunug oo isku jandaran ay iska heli karaan min galaaska dhexdiisana ka bacdi markuu cunugii qoraalkiisa dhamaystay wuxuu cunugayga had buu soo siiyay wuxuu ku yidhi I will love you forever waxaan ka hadlay markaan tegay galaas iskuulkii markaan tegay cunugayga waxaa suu ii keena waraaqadii waraaqadana waraaqada soo siiyay baan was not accident waa dii baa waraaqadana is not accident ma ahayn waraaqada ilmaha galaaska lagu qorqoray ilmahayga dadka waraaqadaha soo aruuriya waaye wuu soo aruuriya subaxii markaan cunuga iskuulka u diraya buugis markaan furaa waraaqada ka dhexday markaan weydiiyana wuu igu jawaabay iskuulkii markaan tegayna waxaa igu yiri waa just normal cunugii ilmaha waa isdagaashanayeen marka waa la heshiisiinayay marka normal ahayd calaamadaana wax macnaha ma ku fadhiido macnaha hadalkayga waxaa laga soo qaaday waxaan waxba macnaha ku fadhiin aniga marka intaasan ka hadlayo waxay tahay cunugeen ayaa ilmaheeni anaga waxbarashaan u dirsanay already basic hoos ayaa laga soo dhisayaa cunugeen inuu doorto oo janar kale uu jeclaan karo jacayl u qaadi karo waa galaaska hoos lagu soo barayaa waxaan ka hadlayna waa midkaas gabadhaan waxay ka hadlaysaa wiil yar ay dhashay oo ay iskuulka u dirsatay oo 6 sano jir ah ayaa mid cadaan ah oo kale oo ummad kale ah baa waxa macallimadiisu ku tiri qof aad jeceshahay iskuulka ma jiraa oo ka heshin
markaasuu wuxuu doortay oo yiri wiilka yarka gabadhan wiilkeeda waa wiil waxa wax la weydiinaya calaamadii khaniisiinta uu soo sawirtay jacayl bay soo dhigtay loof loof waxa ay soo gelisay qoraalo isku aadamay ku soo qortay kadibna wiilka bay u keentay wiilka yarka ahaa een ma garanaysaa uu ku dhigay aad baan ku jecelahay garanaysaa tan nolosheeda ka dhiman iyo wax saas marka waxay ku leedahay iskuulkii aanu ciyaalka waxbarashada u geysanay ayaa waxa lagu soo barayaa in uu nin caadi macnaha tusaale ahaan hadda innaga tusaale yarba idin siinaya haddii aynu aragno inagoo dalkeenna joogna oo soomaaliya dhex joogna ilmaha yarka ahi haddii uu arko oo mar walba arko iyadoo masaajid la sii gelay oo la tukanayo haddii uu arko oo dad masaajidka ay gelayaan hadhow hadduusan tukan aabihii hadduusan geyn aabihii ma tukado ka soo qaad aabihii ma tukado hooyadii ma tukato cid tukata oo gurigooda ka tukataa ma jirto ka soo qaad ilmahaas laakiin aadaankiibuu maqlaa aqimkiibuu maqlaa maalin walba wuxuu arkaa masaajidka jimcadii oo la aadayo iyadoo la tukanayo masaajidku waa buuxsamay banaankii dadku tukanayaan salaad waa yaqaanaa ilmahaas in la tukado muslim la yahay waxaaso dhan wuu ogyahay waana ilmo yar wuuna arkaa laakiin gurigooda lagama tukado waa yahay macnaha waa wax iska caadiya soo ma sidan oo kale ayaa ilmaha fasalkii dhexdiisii baa laga soo dhisayaa waxaa looga dhigayaa wax caadi ah oo uu yaqaan hadhow marka ilmahaas markuu qalbi ahaan u koro farqi uma kala lahaa farqi uma kala yeelan doonto gabar haddii uu wiil ay isjeclaadaan sida innagu aynu naqaan iyo haddii nin nin ku yidhaahdo waa kaa helay uu mala wadoon yahay iyo haddii gabari ay gabar tidhaahdo waxay ku samayn doontaa garan maya ay iyaduna tidhaahdo waa kaa helay macnaha caadi bay la noqonaysaa ilmaha qurbaha marka faa'iidada laga helo iyo waxa laga dhaxlo iyo dhaxalka maanta qurbaha laga haysto oo laga helay waa intaa dadka qurbaha jecel oo qurbaha aadka u jecelow faa'iidada taalla oo aadka loo jecel yahay oo aad doonayso oo dhaxalka ugu muhiimsan lacag intaa ka fikiraysid dhaxalka ugu muhiimsan oo aad ka dhaxli doontaa adiga ilmahaaga ilmuhu sii dhalo kuu sii dhalo iyo kan uu sii dhali doono haddii ilaahay ilaa meeshan waa la tagaaye lagama soo tago boqolkiiba dadka aad taqaanid in hebel iyo in hebel iyo in hebel deriskaaga afiiri boqolkiiba labo ama saddex baa dib usoo laabta inta kale waxaad maqlaysaa ninkii hebel ahaa halkaasuu ku dhintay ilmuu dhalay xaas buu dhalay aaway ma soo socdaan ma imanayaan kuwaas way korayaan guur bay gelayaan ilmay dhalayaan aaway ma soo baxay halkaa unbay ku wada enfaadi doonaan oo ku maqlan doon macnaha ma maqli jirtay abaaji waxa la yidhahdaa jira abaaji bay dhahaa soomaalidu abaaji baa la yidhahdaa baadidaasi waa baadi abaaji ah macnaha neef baa inta dhumay waa lumay khalaas neefkaas dib inuu usoo laabta lagama yaabo waa iska tegey adiguna waa weyday ninkii lahaana waa waay macnaha ninkii hayeyna haddee ciddii lahayd buu waay oo u sheego maalin walba meelaha isuka naadiyaa khalaas cid sheegataa ma jirto baadidaasi gurigaagii bay ku kortay neefkii ilmuu ku dhalay ilmuu kusii dhalay neefkii waxaa laga yaabaa inuu soddon afartan gaaro baadi abaajiya weeye marka finish ah saasoo kale ayaa dadkeenni waxay u noqonayaan abaaji baadi abaaji ah oo qurbaha abaaji ku noqota waaye intaa haddaan taa uga gudubno waxaan usii gudbaynaa isla barnaamijkan barnaamij khuseeya sheikh umal ayaa ka hadlay bal sheikh umal ila dhegeysta waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan oo khaniisku miyuuba toobad keeni karaaba nin baa maalin dhaweyd nin ingiriiska ka yimid oo maxaabiista muslimiinta ee ingiriiska xabsi ka mida ayuu qeybta diinta islaamka u xilsaaray magaaladan taata dad xabsiyadeeda masaajid bay ka dhisaan gudaha qaarkood meelana waxay u dhisaan kaniisadiina way u dhisaan yahuuddana macaabid bay u sameeyaan qolo walba marka nin sheekh ay u sameeyaan mushahaar ku qaata oo tujiya oo diinta u sheega wadaadkii marka xabsiyada mid ka mida diinta u sheegsheegaya maxaabiista waa meeshan ugeed mardhow marka wuxuu yidhi
شيخو أنو تكناي مش روح الوصول حلا قدول أنو تكناي روح الوصول حلا قدول نين أخنيس مركز صلاة دي بقى وصواسي قلب والخنيس كان فوق وصول حلا أبو صلاة دي كآخر يبقى وهو يديني يا مركز شيخ وهرت خنيس صلاة ميك أسعانا ومسلمين غنكرة دين تميو بصول غنكرة بودا مركز وحان أشر حاي والخنيس نمدو دين تلو غم بحو وقدم بفالحن وقادو فالحن لكن ما خنيس كوهنو دين تكبحي ومسلم هدنا الدم بحرس كتيرا صوما سيدا استراد هدو تكدو صلاة دي سوى صلاة عادي هدو صوما صوم كي سوى صلاة عادي ملا والله يا بنتي نبي صلى الله عليه وسلم هاي دتكي وي من توبت كاني كبدي زينيست اور كلهي يا ما از مركو توبت كاني ونبي وي من حد كي يغو او فييريو نبي ان بدن و خي اسكو داي ان اسكا تغا ان اسكا تغا كبدنا واكي كو يركا اسكا تغو مركا سو اومشو اي ايمو مركا سو اومشو علمي اومشو بي حدنا و تيمي دي ظاهري ولكن النبي صلى الله عليه وسلم قال صلوا هذا يا ربتي هذا وين تكتوا صلوا وجهي الناس كما كو كغواي يخوغا كبيس انت غانت او سو صارت يدو وداي كان سوق لو كان الناس كي كو كغواي او كافتو بي حد كي يرو ما لا قادر يا مره حد اسك تغي لاي بيت ما كد بتغي لاي وي لا لا ما خيدين لو سو قرتين ما اذن بركو زينده غلي او لكري واي او النبي كو صلى الله عليه وسلم ما يرتا تاوت مايا ولا ما دون حوغا ويرى فرسميسو ميل وين هذا غاريم مايا واخا يما لاوي نبي عمر كده صلى الله عليه وسلم تخيو هلكاي كيو دح بتي ولا قبط لغي حي مركي لوو بلاوي ايو مركا ادكيسن واي مركا سو قرري وي كدبا كدري مركا وي دبا دكتن دغي ويل داري مركا سو خر ور نبي يغو خليه ور نبي يغو خليه مرنا وحولي وريغا دبا حدينا وريغا دبا حدينا وريغا دبا حدينا كله نبي مركي وركي لو شيغي وحو كيري مخاد اسو خيلين ويدين وتوبت كيري لا حالغا فهميا مركا توبت هدي روح اسو اسكينو اسو تايبا حتى ان لغا اوفيه لازم اه بل اسك ديني لكن ادو كو ادكيستو سيدا ما ازي غبا دا هي ايدادان الا والا وان الظاهري ولا ظاهرنا مركا حد كي بلغه وفيني ما حد كدوان باندي وحا كدوان حدكو هدي مرقاتي كو سكناتو او سن مركا قرال اي اسكينيد اين اهين لوو مرقاتي كو خو مركا هدي لا سو قبطو لما سيدين كرو لما لا عافين كريو حاكم كنا حق وملها هي دولتو حد سا او سكناتو اني عافيده حق وملها مركا علماء ساس او هادليسا غوادي ايدا اهين شكري دير ا غبر سوماليه alaga dhamaado gabadhaas waa xaqiiqadeeda waa la soo ogaaday gabadhaas ma waxba Soomaali intaas ku soo googoynayo waxa ka tiya salaamu allahii alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh nabad galiyo nabad diino noori kulanteed warsan iyo weersan